السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر دواد وركتي فيك عالمي الصومالي شانل استوديو هم قال لذا نيروبي ينكري مانا يعني قنوا سعدي قربي قد بدا وركا داود نونتانا وحاكم إذا وفدي قيد ورد فرال كصومالي يودر دالك كونفر أفريكا يا دي بغسو الله ابتما قال لذا مقدشو وفدي قاس الله درني سوقي ميان حال لذا الصومالي ذا كودا قن دالكا سي يغو شاك وهذا الذي إلا ياشين دولد كونفر أفريكا يقول كودا ماتي madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siinaayo ayaa kormeer ku tagay wasaaradda warfaafinta Soomaaliland madaxda magaalada Hargeysa iyo waliba isbitaalka caruurta ee magaaladaasi maamulka gobolka Banaadirna waxa u digay shirkadaha duulimaadka diyaaradaha ee ka howlgala magaalada Muqdisho isagoo uga digay isticmaalka diyaaradaha duuga ah wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay shaacisay natiijada imtixaanaadka fasallada dugsiga sare ee Puntland iyada guud ahaan wadamada islaamka si weyn looga soo dhaweynayo bisha barakeysan ee ramadaan ayaa dalkan Kenya muslimiinta ku nool waxa ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta bisha barakeysan ee ramadaan dalka South Africana muwaadin Soomaaliyeed ee toore lagu dilay tuulo hoos timaada magaalada Rustenburg ee dalkaasi Koonfur Afrika qodobada iyo qodobo kale daawadeel iyo faahfaahsan goor dhaweeyda oo doontaan barashaatan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada